haddii laamaha amnigu ay kaalintoodii sidaan u banneeyeen waxa kaalintaas an laamaha amnigu banneeyeen buuxin doona waa la wada garanayaa waa isku dhac bulsho iyo dhibaato in la abuuro arrintaasna arrin ku saxsan maanta soomaaliya oo colaada iyo dagaala ka soo kabsanaysa ma ahan waxaan doonayaa inaan fariin u dirno annagoo wada jirna oo ah dadkii la dhashay ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii ay ka dhimatay luul madaxda waddanka ugu sarraysa

xuquuqdeeda mudane madaxweyne mudane raiisal wasaare m mudanyaal wasiirrayaal waa waajibkii la idin igmaday ka hadla soo baxa u dagaalama ka shaqeeya inay cadaalad hesho marxuumad luul macalin luul cabdicasiis maxamed haddii aamusnaanta hadda la aamusan yahay ay ku sii socoto waxay noqonaysaa macnaheedu in madaxdii waddanka ugu sarraysay dhibanahaas dhibka loo geystay ay si un maaragta ama inkireen ama ay maaragtay ka gaabiyaan ugu dambayn waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda soomaaliyeed meel kastoo ay joogto luul cadaaladdeeda sidaan laguma qarin karo kumana qarsoomayso haddii aan maantay la soo qaban ninka dambiilaha ah waxaa dhici kartaa in dhibaatooyin kale oo bulsho oo aan intaan ku ekaan doonin daba dheeraadan inay ka dhashaan waxaan ka digaynaa yaan la abuurin qas bulsho yaan dhibaato kaleeto ummadda loo horseedin yaan xilligaan dib loogu laabanin fawdo iyo arrimo khalad ah ninkaasi gabadhaa gubay ha la soo qabto cadaaladda ha la horkeeno cid kasta oo qayb ka ah in ninkaas cadaalada laga qariyo waxay waxay la wadaagtaa dembiga uu ka galay ummadda soomaaliyeed dembiga uu ka galay um, qoyskii iyo dembiga uu ka galay marxuumadda